maaha goob mucaaradna maaha waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah maaha waxa uu leeyahay madaxweynaha waxa idinku aad leedihiin maaha waa waxa ummaddu ay noo dhiibtay ee nagu ammaanatay wey marka sacabka iyo qaylada dan maaha inaan isdhegaysanaa fiican go-aan baa noo yaalla masiiri ah madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo si caro leh uga soo baxay magaalada dhuusa mareeb ee caasimada maamulka galmudug isteen kadib markii uu fashil ku dhammaaday shirkii halkaasi uga soconayay madaxda dowladda soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa markii uu soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxa uu la kulmay waxyaabo uusan filaynin beesha caalamka oo warqad u gudbisay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo sida ay sheegayaan ila xog ogaal ah oo ku sugan garoonka adancadde ee magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uga digtay in baarlamaanka soomaaliya fadhiga uu ku leeyahay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ay muddada ku kororsadaan waxaana loo sheegay in taasi ay noqon karto mid dalka soomaaliya dhibaato u horseeda islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo beddelo mooshinka ama mawduuca laga doodayo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo arrintaasi niyadjab ay ku abuurtay ayaa waxa uu hor yimid golaha baarlamaanka soomaaliya waxaana ka hor inta uusan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo hadlin hadalka qaatay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya oo gebi ahaanba beddelay mawduucii hore ee xildhibaanada loo sheegay ee ku aadinay in maanta laga doodayo muddo kororsi balse arrintaasi ayaa waxaa isbeddeshay kadib markii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu kasoo degay garoonka adancadde ee magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya oo kaga horreeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya hadalka ayaa sheegay in loo baahan yahay xubnaha aqalka sare ee horey loogu ballamiyey in ay ka qayb galaan kulanka in ay iskaga baxaan maadaama kulankani uu yahay mid aqalka golaha shacabka oo keli ah ay leeyihiin taasi waxa ay muujisay in qorshihii hore loo soo dejiyey ee la xidhiidhay in baarlamaanka soomaaliya ay ka doodayaan arrinta kudashasada ay meesha ka baxday maadaama loo baahan yahay in labada aqal oo wada jira waqtiga ay kororsadaan haddii waqtiga la kordhinayo madaxweynahana loo kordhinayo guddoomiyaha baarlamaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in kulankani uu yahay kulan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu dalbaday islamarkaana xaq madaxweynuhu uu leeyahay mar alla marka uu doono inuu baarlamaanka uu hor imaan karo oo uu soo dalban karo taasina ay tahay sharci iyo weliba waajibaad uu dastuurka soomaaliya siinayo madaxweynaha intaa kadib ayaa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa amar uu ku bixiyey in xubnihii aqalka sare ka socday laga saaro golaha shacabka dhex waxaana halkaasi gebi ahaanba laga saaray xubnihii aqalka sare ka socday ee shirka ka soo qayb galay bannaanka ayaana gebi ahaanba loo in aan suurtagal ahayn inaan la fulin karin sharci doorasho qof iyo cod ah kadib waxay soo jeediyeen in doorasho dadban la aado ayagaa ku soo heshiiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada haddana baarlamanka wuxuu ansixiyey doorashadii dadbaneed 17-kii September waa la socotaan heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiskii loogu talagalay in doorasho lagu galo su-aasha la isweydiinayo waxay tahay haddii doorashadii labada kun iyo labaatanka oo aan dhahnay doorasho toosan ha la galo lama fulin kara la yidhi tii hadda lagu heshiiyeyna suurtagal weli noqon weysay in lagu heshiiyo xalka waxaa laga rabaa baarlamaanka federaalka waxaan rabnaa markaa dhowr qodob inaan caddayno waxaa laga hadlaa waxaa waaye doorasho ayaa laga hadlaya iyo goormaa la qaban karaa halkan looma fadhiyo muddo kororsi wax la yidhaahdo waxaan rabnaa dadka qaarkood oo su-aalahaasna weydiinaya ajendaha maanta waxaa waaye qodobka 9-aad ee dastuurka ku meelgaarka ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya
wuxuu u ogolaanaya golaha shacabka mar walba inuu la hadli karo. Codsigaas ka yimid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaad halkan ku fadhidaan. Kulankan ma aha kulan wadajira, maaha, waa kulan uu leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Dhowr jeer halkaasaan ka sheegnay, waxaan dhahnay golaha shacabka diyaar umaha khilaafka inuu ka mid noqdo, wuxuu diyaar u yahay xalka mar walba inuu qayb ka ahaado. waxaan rabnaa marka saaxiibadaanada sharafta badan senatoriska aqalka sare ka socda, kulankan waa kulan golaha shacabka keliya uu leeyahay waay. Warbixinna waxaa laga dhageysan doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. waxaan codsanaynaa madaxdiinana ay naga codsatay, qoraalana lasoo diray, waa aragteen oo social media iyo meel walba lagu soo qoray, kulankan inaynan qayb ka noqonayn aqalka sare. saaxiibadaanada sharafta leh, marka waxaan ka codsanaynaa saas inay u fahmaan, si aan khilaaf iyo buuq uusan u dhicinna, waxaan ka codsanaynaa in kulankan loo daayo keliya golaha shacabka. aad iyo aad u mahadsantiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadalka qaatay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dalka Soomaaliya iyo shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug Istayd ee fashilka ku soo dhammaaday. sidoo kale waxa uu ka hadlay qaababkii kala duwanaa ee ay soo martay marxaladda doorashada dalka Soomaaliya iyo heshiisyadii kala duwanaa ee ay gaareen maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, balse markii uu soo hadal qaaday in beesha caalamku ay faragelin xooggan ku hayso arrimaha dalka Soomaaliya, Soomaaliyana ay tahay mid madax bannaan oo loo baahan yahay go'aamada ay qaadanayaan in iyadu ay yeelato, waxaa hal mar isqabsaday sacab iyo weliba firimbi iyo weliba sawaxan kale, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya loogu muujinayay sida looga soo horjeedo in xilligan dowladda Soomaaliya ay waqtiga kororsato, isla markaana hadalka beesha caalamka ee ku aadan in aan waqtiga lagu darsan aan meesha aan laga saari karin. arrinta ayaa waxay u dhacday sida tan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursadan qaaliga ah oo aan haysano aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka. xaaladda dowladda waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka ayaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. xaqiiqatan ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddixiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa December 27-deedii, kadibna aad ansixiseen maxaan ku yiraahdaa shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeega dastuurka, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuqmaasuqa. welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaarisaan go'aano masiiri ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyay hadda ka hor aan iri ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada laisugu dhufto markii xilligoodu ka harsan yahay muddo hal sano ah. alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadanay sida dastuurka uu qorayo waxaa idin bedelaya xildhibaano la doortay oo keliya, taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno. waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin, waana waxaan aaminsanahay.
waxa xaqiiqa ah annagu inaan nahay dal xor ah dad xor ah dowlad leh shuruuc leh iyo dastuur marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan oo aan nahay dal buuxa dal buuxa oo go'aan leh dhegeysto inta miiska garaacaysa iyo inta sacbinaysa intiinaba joojiya madaxweynaha la dhegeysto nood ka qaata bis waxaan guddoomiyaha hadalkiisa aan ku darayaa xaaladan aan ku jirno hadda iyo warbixinta aan idin siinayo ma laha muxaafid ma laha mucaarad ma laha waxa weeye waa hawl noo taalla oo go'aankeeda noo yaalla ma aha goob mucaaradna ma aha waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah ma aha waxa uu leeyahay madaxweynaha wax idinku aad leedihiin ma aha waa waxa ummaddu ay noo dhiibtay ee nagu ammaanatay weli marka sacabka iyo qaylada dan ma aha inaan isdhegaysanaa fiican go'aan baa noo yaalla masiiri ah ummaddana naga sugaysa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye xaqiiqatan anigu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelinta ku badan tahay ama ka yartahay laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aada moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo samareeb afar aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah waxaan filayay haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo wasiir dube yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaasaysa hore u socon laakiin rajaa jirta waxaan ku ballannay in aan hore u soconno haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno maxaa la yidhaahdaa impaskaas ama hakadkaas na galay ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalaheen aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiina ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka sida doorashada guud ee qaranka kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay walaalayaal annagu diyaar waxaan nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar waxaa nooga baxay waqti aada u fara badan laga soo bilaabo julaay juun aan iraahdo sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay waan odhan karo muddo ka badan 8-9 bilood weeye intii aan sixinay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri aysan dhici doonin idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalahen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga mira keeno ama laga mira dhaliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
Bukadia and